وقاميها عسبقة معارض كوداني حيرسي علي حاج حزن وقود ويت تلفزيون كيستار وقود رمي مقالة هرقيسا ايا وحو شعا كقادين ان حسبقة معارض كوداني يانو قادعين دورشادي كدع دي السومالي لان وعانو تلمامي هو قاميو اني كورسوغيان نتيجة دو صوصار دونو كوميشن كدورشوين كالسومالي لان وايد سلامي هذيقي ستارتي في دمان انت كلاس عطوا هذا الكا اوران هي دورشادي ميا قادع دي دي دورشادي وانا قلعي oo demana qaadicina doorashada waa anagii galay oo campaign-keedii iyo doorashadii hawsheedii weli kooga laakiin si waxa iga muuqatay warbaahinta iyo baraha bulshada warar qaldan oranaya doorashadii bay qaadiceen iyo natiijadii bay diideen waxa noocaas ah ee doorashadii Soomaaliland laga qabtay 13 November ee waxa u tartamay saddex xisbi oo ka mid ah xisbigayagu ee waxaan rajaynayaa insha Allah taala natiijadii soo baxdo natiijada soo baxaysana dawli lagama hadal galabtan kubishka wada joogno wax laga wada hadlay codadkii iyo tirintii iyo tabashadii ka jirtay iyo madmadowyada ku soo arooray ee la soo sheegay marka gudoomiyaha wuxuu ka hadlay doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu ka hadlay musharaxa waxa weeye doorashada iyo caafimaadkeeda ayuu duray oo ka hadlay oo wax ka tabay oo still aan wax ka tabanayna oo ku waafaqsana isagoo hadalkiisa sii wato hogaamiyuhu wuxuu tilmaamay in xisbiga mucaaradka wadani looga baqanayn inuu nabadgelyada dalka waxyeelo isagoo fariintan diriyana xirsi cali xaaji xasan wuxuu yidhi waxaan filayaa runtii taas waa uun wararka kutorkuteenka ee saxaafaddu aadka u wadwado oo saaka waxaan arkay iyadoo gudoomiyahana wada joogna baan arkay warar lale ee gudoomiyihii waxa weeye wadani iyo musharxii wadani iyo musharxiintii kale kulmiyey cid waxay joogaan komishinkay joogaan oo waxay saxiixayaan natiijadii waana ogeydo cid isugu timi ma jirto natiijo la soo saarayna ma jirto marka wararka noocaas ah ee suuqa la wadwada ee u badan waxa weeye been abuurka iyo propaganda weeye dadka runtii aan u tuurayn Soomaaliland ama ha noqdo warbaahin ama ha noqdo shakhsi siyaasiya dadkan Soomaaliland u tuuraynin ay ka dhawaajinayaan laakiin sana waxaan leenahay doorashada iyo natiijadeedii doorashada waanu galay saxar ragale oo qurux badan oo waxa weeye aanu guulo ka soo hoynay guusheedii weynayd aanu sugayno guusha ugu weyna Soomaaliland baa iska lahayd in doorasho nabadgelyo ay dhacdo Soomaaliland baa guud ahaan iska lahayd in lagu kala guuleysano wax doorashada loo galo laakiinse taala ma gaarin inaanu guuleysano iyo in cid kale guuleysato labadaba waxaan markii horeba filaynay laakiinse lama gaarin taa marka natiijada la keeno imika waxaanu ka hadlaynaa proseskii iyo hannaankii ay u dhacday doorashada laakiinse marka natiijo la gaadho ee komishinku iyagaa loo eegmaday natiijo soo saaraan markaasaan ku hadli doonaa haddii Allah wado loo ogolaado ta ah nabadgelyada dalka nabadgelyada dalka maaha wax anaga nolo baqayo dalka anaga cid walba uga lix jecel badan dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo ilaalintiisa cidna waxa weeye wadani looga baqi maayo hadda sidaad arkaysa gudoomiyuhu ugu yaraan 20 qof baa la xiray oo wax markii doorashadu dhacaysay dabadeed la xirayba marka iyadoo dhibaatadaas u gaaraysa haddana reer wadani ay sugayaan oo ilaa hadda ay ka hadlayaan in waxa weeye sharciga la ilaaliyo nidaamka in waxa weeye aan lagu xadgudbin dadka laakiinse nolooga baqi maayo anaga dalka nabadgelyadiisa anaga cid walba uga lix jecel badan anaga ilaalinayna taageerayaashadan waxaanu ku leenahay waa kala gaar doorashada iyo tabitaanka waxaynu ka tabayno ama ka tabanayno wixii qalloociya mugdi soo gala dalka iyo horumarkiisa iyo nabadgelyadiisu waa wax kala gaara taasuna waa wax gaara oo gaar looga hadlo oo waxa weeye ciddii waxa weeye kharibaysay wixii xumeynayaba meel looga soo wada jeesto midina waxa laga hadlayaa waa xuquuqdii dadkii noocday lahaayeen waa xuquuqdii doorashadaanu lahayn waa guusheedii aanu doonaynay dee waanu daba joognaa waanu ka hadlaynaa waanu caddaysanaynaa waa raadinaynaa had ilaa intaanu ku guuleysanayno ama aanu garwaaqsanayno inaanan helin waa daba soconayna dee natiijada waa sugaynaayo haddii na loogu dhawaaqana waa sugaynaa waxaan lagu dhawaaqin dee lagama warramo lamana qaadaco lagama warramo marka dee natiijo miyaa maqashay natiijo lagu dhawaaqay wilmiid soo gaadhay maya natiijadii annana waa sugaynay inaanu guuleysano haddiina laga guuleystana waa markeeda iyo waqtigeeda horena ballamaan loo qaaday waa markeeda iyo waqtigeeda laakiinse sheegan ilaa hadda ka hadalay waxa weeye hadalkii uu ku arooriyey waxa weeye doorashadii iyo hannaankay u qabsoontay iyo dhacdooyinkii dhibta lahaa ama sabab xadgudubyada ahaa ee ku soo arooray oo ay ka mid ahayd
وحوي دد لا يعني لا حد حري دبعت له جيستي وحيستوى عمرين لقطهمي وراقيه وحوي لقعديني بنان كلاجه هلاي تبشون كنوع عاصة أيوب كهلا مشرح أوتل ما ما إن يعني أي دور شدي سيدي أيود عادي موجود جلسي أو حلال نمدي دي هجاء جدي وواحد دونه ذكر عين مريكن دور شدي دم بيسي سو ما تبغى لإني والله وشبت لأن يعني واحد نامسنا إني شفته وحيستوى عمرين بدني يمد مدو بدني إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا.